മാസം ഇടാതെ അമ്മത്തേതല്ല ഇടാതോ നവാദേ വയ്യാതൻ മുർത്തിദു റേർത്തോ മറഹമീസാൻ മറഹദാന മകലിയ ഹെലൈൻ മക വഹ്താദേറ അനിഗന മദ്മദ ഉബൈഗ ഗലൈ മരിനോ ഗാന്തി വഹ്സ മൗല കുബു ബേരൈബാൻ ലഗ മഗ്നാനൈനെ വഹ്സ മൗല കുബു ബേരൈബാൻ ലഗ മഗ്നാനൈനെ കൊൽഹദാൻ മസ്ലഹത് ബിലബ വാൻ മാമിയ ഗലൈ മിടർത്താ വഹാൻ ഒരായ labada meelood toban haloo masaa reertarow maanta nagu yeera muslimnimadu waa shay asliya oo macaan badane qalbi ay nishaa laga helaa mugiyo iimaane inkastaad mitida saadsamaha marada xeerayso maweyniman aqoon haajawa lagala maaga mi subxaana lee jaahilkan maare loo helin muminku naarta laga waansho buu dib uga maaga macruuf lays faraabaa jannada lagu muquuraa sharka inaanu moosnaan rabnaa ee maanta nagu yeela colaaddu waa masiibada ifka iyo muriya deebaaq mugdi weeye reeray gashaba madaxay reebtaa mashaqiyo jid weeyaan waki mahadha taallaa ninkastoo maraa jeer dambuur madaxa laashaa marka ay dhowdahay buu tashigu maare leeyahay maal iyo reg baad guursanteen labada meeloodba isu muuqan waa ibliis meeradiisiiye inaan meeradiinnu isbedelin maanta nagu yeela maqaadiirtu goortay dhacdo baa madax adeega dhibtu meesha ay taagan tahay baa la yska moostaa kuwa maqan hadeer waa intuu mawtigood galayo marna inaanay soo laabanayn maanta nagu yeela waa magayna doox waxaa kanaad maanta fulisteen mudan iyo sokeeyo isu suran xidid ismaageertay maryan gabadhu wiilkay dhashiyo midu walaalkeeda maahirkii aroos iyo abtiyaan meel la kala aadin inay kala mastuurtaan kuwu mawle ugu yeedhay waa mareega waxarood raggaad kala maraysaan maydkiina dhaca labada reer looga murugooye maatada ilmada daynasee maanta nagu yeela mataanaha isdila mataanaha isdila waa dambay maal ku noqotaa midka maqan halkii cadow kalaa kaaga soo mura usha madii way jabi og tahay waa markhaatilee marna inaydin kala maarmi karin maanta nagu yeela soomaali waa duul muqdura oo qolaba meel taal maskabkaan lahayn waayada maluhu beeneeyey madigaan kolay tahay ma jiro reer la maamulo haddumada uu ciid kaaga dhaco kaa mushkilad awli ha yeeshee gun kala maarsataa waa maslaxad weyne inaan maataleenu isqalqalan maanta nagu yeela maandaafku waa jiray waqii tan iyo meel dheer ilma aadan waatay markay muranta lays dilay si kastoo wixii dhaca markaa ay murugta hawshoodu mushkuladda iyo khayrka isxiga labada maalmood in la kala taguu moodayaa madanka liitaa war inaan tolliba waa magnade meel la kala aadin anay muxubadeennii dhammaan maanta nagu yeela midha olay walaala isma kalay rag isma reeg diiday hadday laba ismaagtay markaa kala maqnaan weydo laba kala maslaxa oo xumaha saara maradooda oo miilka sii dhayaba waa lagaba maarmaan maansha alla waa kaa tolkiin buuxshay madashiiye madimay hidina reertarow maanta nagu yeela midigtaada iyo bidixdu waa laba mataanood mudan iyo sokeeyaanu nahay muruga haysaa masaad noo tihiin oo ilaah baa markhaatiyahe inaanaan midna u eexanayn maanta nagu yeela allahayow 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 mataanihii ka yeel mahurta weeyaane muxubiye kalgacala isu geli meel kastoo la joogo muxubiye kalgacala isu geli meel kastoo la joogo saxaabada malaa'igta mari labada meeloodba kama saxo colaadda uga yeel midan ku soo laaban nin rabaa maqlaa xaaladda waa madow yahay maqribka iyo cishaha iyo subxiga duhurka maantiiya maslaxaddiinna ee baabaryada lala muddaystaa isagaa maqfirad iyo samaha laga malaystaaye mawiweeye ee inuu aqbalo maanta nabad qaata wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.